kulliyadda barashada caafimaadka ee Shafi ayaa si weyn maanta uga muuqatay ololaha nadaafadeed ee qaybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa laga waday. Kooxo dhalinyaro oo isugu jira arday, macallimiin iyo waliba maamulka kulliyadani ayaa si tabarucaada u nadiifiyay iskooyska Total, gaar ahaan taalada Shimbirta. Waxay xaadayeen xashiishka, qaarkood dirta ayay jarjarayaan si ay u habeeyaan, halka kuwooda kalena oo leh wiilal iyo gabdho ay rinjiyeenayaan si roogani iyo waliba taalada. Maxamed Xirsi Cali, maamulka guud ee kulliyadani Shafi, ayaa uga waramay Bulsha TV barnaamijkani iska wuxuu qabso ee ay qaybta ka yihiin. Waxaan ku sugannahay siirooga Total ama Dumbuluq sida hadba loo garan og yahay. Waxaanu annagoo kulliyadda Shafi Medical College kaga qayb qaadanaynaa ololihii maayirku ku baaqay ahaa nadiifinta maalinta nadaafadda Khamiista, annagoo sidoo kale nadiifin iyo nashqadayn siirooga Total kaga qayb qaadanayna kulliyad ahaan. Bulshada reer Soomaaliland waxaan ku dhiirigelinaynaa meel kastay joogaan in ay waddankooda qurxistaan. Waxa weeye qof waliba wuxuu qaban karo uu qabto xirfad kastoo la qabanayana in ehelkeeda ama cidda markaasi ehelka u ah loo daayo. Anagu institution ahaan, maadaama aanu institution caafimaad, waxaanu maadaama aanu caafimaad bixinno adeegyagu caafimaad yahay, qashinka inaanu la dagaalanno, wixii qashin mar walba ka shaqeyno, dadka ka wacyigelinay mas-uuliyaddeedu tahay. Markaa dadka waxaan leeyahay qof walowba xashiishku wuxuu ka soo bilaabmaa guriga, dabeetana saas uu soo fidaa. Qof walowba xashiishka guriga ka soo baxaya waa inaad halkii loogu talagalay ugu habboonayd aad la eegato, meherad kastaana waa inaad xashiishkeeda la eegato halkii loogu talagalay. Inta kalena markaa aynu iska kaashanaa hadii la heydha Hargeyso nadiif oo cagaaro mayn isku ogna biidnillaahi mawla. Qaar ka mid ah ardayda iyo weliba macallimiinta kulliyaddani oo iyaguna dhankooda si wadaninimo leh ugu dheeraaday dadaalka iyo waqtiga ay u hureen nadiifinta magaaladooda. Annagoo ka socona kulliyadda Shafi Medical College ee barashada caafimaadka, waxaanu maanta u soo baxnay oo aanu isku soo xilqaanay in aanu waddankayaga ka shaqayno, maxay caasimad ahaan, oo aanu muxuu ahaayay bulshadeeda wax la qabanno, oo aanu nadaafadda iyo bilicda iyo quruxda iyo nadaafaddaba kala shaqayno. Halkan aanu joognaa waxa weeyaan maxay goolada Total ama Dumbuluq, taas oo aanu markaa doonayna inaanu bilicdeeda iyo muxuu ahay nadaafaddeeda baanu ka shaqayno. Waxaan maanta iskugu soo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololihii uu bilaabay maayarku. Waxaan nahay ardayda Shafi Medical College. Waxaan iskugu soo baxnay haddii aan nadaafad lahaydin caafimaad lama helayo, waayo anaguna waxaan nahay ardaydii caafimaadka. Waxaan joognaa maanta gooladii Total. Aniga ku hadlaya afka ardayda wax ka barata Shafi Medical College, ugu horeyn wax maalis ka leh Allah subxaana wa tacaala noo suurtageliyay inaan hawsha intaas lee qabanno. Mar labaad, maamulkayaga iyo macallimiinteeda kulliyadda Shafi Medical College oo nagu dhiirigeliyey inaanu isbeddelka caasimadda ka socda qayb ka noqono. Ka arday ahaan waa markii ugu horreysay inaan ka qayb qaadano bilicda caasimadda, balse ma noqon doonto markii u dambeysay. Aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadeed oo weelcaamiyey maayarkayga, maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo aanu aqbalnay annagoo ka socona ardayda Shafi Medical College. Maanta waxa weeyaan waa yoomal farax, waa beryey baa loo beryey inama yarar oo wanwanaagsan oo Ilaahay ha barakeeye dalgooda iyo dadkoodaba u turaaya iyo hablihii Ilaahay ha barakeeye ayaa noo yimi. Si wanaagsan bay noola shaqeeyeen, si caqiibe lay noola shaqeeyeen. Anu waxaan Khadar Xaaj Xasan oo Saciid, ninkii meeshan ka wakiilka ahaa baan ahay ee ilaali jiray. Markaa aad iyo aad baan u soo dhoweynaya hawshaasna wax leeyaan laga hadhin. Maayarkale waan ku habalyeena iyo maayarka xigeenka iyo golaha deegaanka waan ku habalyeenaya. Maxamed Cabdi Qalinle, muqbahiyaha bulsho, Hargeysa. Qoonmaal, Islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 1500 eber. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo. Maxmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadiyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari
دهب لعاق يو انترنت بلاشا هدا بس يادوغا من نغوتو طبانكا كون ايقو ليستي استعمال اديقيا دا شركة دا سومتل سيداكو هادال انترنت يو اي دهب كاقشوبو اي دهب حيديق هل ابرهال افرقيس مسيب وناكسن.